dhammaan 26 kursi ee deegaan doorashadooda ayaa ahayd magaalada Baraabe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey kadib 6 kursi oo kaar sanad kuraastaas oo maanta lagu qabtay magaalada Baraabe. 6 kursi ee maanta la doortay waxaa ku jira guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Baraabe, waxa uuna ka sheekeeyey sida ay u qabteen kuraasta magaalada Baraabe lagu doortay ee deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIID annagoo isla wada jirna ayaa waxaan wada bilowday shaqadii sida maaragtay habraac u ahaa inaan hawshii aan wada galno. 26 kursi aan shaacnay waxaan u kala qaadnay laba qaybood, aan u kala qaadnay inaan 13 kursi oo qayba iyo 13 kursi oo qayba. 13 kursi oo ugu horreysay waxaan qabannay hawshooda aan ay soo dhammaatay 9-kii bisha maaragtay February ayay maaragtay waxaan bilownay inaan 7 kursi qabanno si nabadeen noogu dhammaadeen. 10-kii bisha February waxaan qabannay 6 kursi oo kale, sidaas waxay ku ahayn 13 kursi. Waxaan shaqadeeda bilownay 13 kursi oo dambe. 13 kursi dambena waxay noo maaragtay Ilaahay noo qadaray inaan qabanno maaragtay maalinta shalay ahayd oo arbaca ahayd oo ay 16 taariikhdu ahayd iyo maanta oo 17 ah. 26 kursi maanta ay noo soo idlaadeen 6 kursi ugu dambeysay aan qabanay. Kursiga ugu dambeeyey wuxuu ahaa guddoomiyaha hadda haya guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Xaali Saciid Faqi ahna kusimaa madaxweynaha si nabadeen noogu dhammaadeen. 26 guud ahaan nabadeen noogu dhammaadeen waxayna ahaayeen, waxaana soo baxay 6 gabdhood oo maaragtay gabdho ah iyo maaragtay 20 kursi oo rag ah. Sidaasay si nabad noogu dhammaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Koonfur Galbeed gaar ahaan ugu bashaaraynayaa in maaragtay deegaan doorashadii labaad ee guddiga maamulka Koonfur Galbeed uu noqday maamulka keliya oo soo gabagabeeyey deegaan doorashadiisa labaad, isla markaasna deegaan doorashadiisa koowaad 50% in ka badan sameeyey oo wax yar ay u dhiman yihiin keliya. Marka arrintaas arrin guul soo hooyatay Koonfur Galbeed waaye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay. Waxaan leeyahay inta dhiman Ilaahay noo fududeeyo. Inta hadda waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddoomiyaha degmada Baraabe Mr. Liban Bafo oo aan shaqa aan lasoo koobi karan halkan nagu soo dhaweeyey, noo qabtay guddiga amniga oo hogaaminaya guddoomiyaha amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed Shamu Talishamu iyo ciidanka AMISOM oo qayb libaaxle ka qaatay, booliska AMISOM oo qayb libaaxle ka qaatay amniga, iyo dhammaan reer Baraabe ummadda oo dhan, shacabka reer Baraabe iyo dadkooda oo dhan oo si fiican noo soo dhaweeyey. Intaas oo shir jaraa'idkeenu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.